السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت لك ومركب إي مقال عصوب برتن آدي قد أهاني ساما برتيني وبرتيني وبرتي أنكو كل مجرني وبرلين في الشيال آد إي آد إي آد مهد سنتين ولا ليال ولا لها قلبي وحيد الله يسود الوادة كسو الوادة من اللي ذنكتش علي هاي ولا ليال الله إيا مهد سكالة مهد أن لسوكو بكرين كان مقوين دوني دا أمانته كان ميسار عروس إذن كان هذه أهدايان إذن كم أهد عينية حيلة كستا إذن تهي وناكسن الحمد لله جوي فرحة لبان فجرنا إذن كان وحان إذن رجينية سيدا أوكالا إن أهد فرحة لنوشهين إنت حنونسا حنونك الله كسر قاضو إنت عاف ما ضبطة الله أوسي ياديو إنت مقالنا يستاهي برواقضو كيرتهين برواقضا الله سييو وانت انا هيسان انت هيستنا الله وسيادته انت كذب ولا ليال ان وحنا واقصة ذاني انا ولي بصواف جران جعل هاي واقصة ذي بارت 2 قيبتي لباد وانكي سوق افريكيان كا او قبلها الصومالية ترب ترب توليقي او كتر سنة قيبها تتكا أما هي أذاها هاتو أما سكلها هاتي مارت شغالها أجنبي جاء أو صومالي كشقية كمدة جبرنا مجالة كمدة ويل كجد علي مرلبات كينا أي نقول دم يصير سوى مجالة كله جبر كله لوجو عروس جبر دي كانت مركز وحي نقول دم بيصير يذا وصلنا قضي لكن كدي دي كان صلبات إني سدي أو كلا هوتيل أو تجان مسكن كبيان تناو توشك تنيكو بس إسكودي في عنا سمينا يا ماركي دمبي أو دمبين وبابور يري ورالكاس بابور كاسي برو بر شغالي سنين كاملة ناش شغالي هذي ويري بر وقاري ماشي لغو براي كاريه رو جاسا انا كعانت على جاسا انا لكب يساقون او حاجة اذي او حانتي اي مقاشي انكي هبلا كبر صوماليا اوريان هبلا بو اسكو لابا يدو هاد دي ميري كاما صير تاني مبا جوغن هريق ما جوغن سبب تو اهنين كاني دبيب ليجي شيخ ليجا لدال وي حالة ديسو معناها دي أول بن قفل لدي جيني هي ما هاي قرد بقال له هي يا أبي صدي ما ما لازم نفهم إنسان بقى عمره هنا حل إلى أبي صدي وحي أعرف تدي بقال لي ما قاعد كلنا ويجي قالين صومالي دو حوانيه إلا هو دي بقال لي أما دي بقال لي لبدا بوا لي هذا ما قاعد كلنا تقولش نوينها بقى عمره هنا قروا وين بوليه هاي حنيان ولا شيء ذا مركز هلقا كألت مركز تلوين إني سكور سن يدو حنيان ذن كمال هاي واحد ثاني لغة ما وقت وأنا على أصل مركز أنت سأل في شيء له مركز أنا كأغا وابي ما وقت بنا مركز أنا كأغا مركز سامع له كم ما هذا ده بقال لي على سكر بوك قبعة معنا دش سريع وحتى أول شيء ذا قبل أن يسافر سكر يا أنا طبعاً هبين بوتيل لدقي كدي من مارك اسمع عرب هل كاسو إنه أروس فيها بالله شيء كبر ناس شيء كذا إذا مارك يلا جلال بان وين مالنا لكن ورك وين مقشع نكيس كسا عاد مدة كده وصل عبطي صدح مجاله والمجال ده سكمي تاعي كبر لا أوتا أو كورس دي يتنيه ده شوكته يمين صدح هذا كلا تصدح هذا كلا مركا وحو قطقا اسكا كورمير ميالا لها واحدو اسكا بسيطة وان سي بورني قطقا وكا صلابتا لكن لابدا المقالة ورسمي تان هدو تقنا و لح بلود بلقيا هدو تاكنا تقنا لح بلود بلقيا مركا تو كو قوش دي واتي كلا او رسمي كاهاي وصلابتا نيكي iyo baabuurkeen iska wadata bil waa qaadata wiilkeedii marka maalmihii uu xoogaa damac damac iyo
ka galay u lahaa inuu marabaad maaragtay hotel tagno oo sheeko noocaas ah buu bay wada hadleen markaasay tiri $100 buu siin jiray oo nin ugu reebay moqtay markaasay tiri $100 day uma fila macaana ilmahaaga ugu gadaa maxay tahay $100 ilmahaaga dharkiisii caanihiisa uma dhammeen adigu $200 bay ka dibatay oo $200 buu siiya iyaduna meesha shaqaalay ka tahay soomaaliduna way og tahay in ay naagtaani shaqaale meesha ka tahay marka shaqada laftigeedii booski oo macnaha way og yihiin in naagtaani ninkaasi guursaday gurbeenaadkii way og yihiin soomaalidu laakiin si kasta ha ahaatee inaysan cilaaqo fiicanna lahayn wagii balse booski waa laga bedelay xoogaa waa la dallacay booskii joogtay waa laga bedelay xoogaa waa la sii dallacay meeshii waxoogaa laga dallacay mushaharkeeduna waa u kordhay intaa yar un bay qabtaa wiilkeedii yaraana waa haysta gabadhii siday sidii u ahayd oo meeshii uga shaqaysanaysay gabadhii is-ogaade ninkii sii wada hadle si fiican bay u wada hadle runtuu u sheegay wuxuu ihi walaalay anuu muslimna maahi xataa meel lagu muslimaaya ma arag internetkan fiirfiiri kelmadan kasoo arkay sidaa daraaddeed adiga waa kugu iri muslim baana adna waa iga qaadatay waxaan imaad weydiiyey laakiin anuu muslim maahi gabadha qaracan kale baa usoo hoyday maadaama marka gabadha xoogaa lacagi soo gasho gabadha waxay ku talagashay in ay wax iska urursato laakiin lacagta ninkaan siinaya iyo lacagta mushaharka soo gala inaan midina ka bixin walaalkeed iyo waalidkeed wixii ay tari karto oo waxba wax ay ka yaryihiin inay tarto laakiin go-aan waxay ku gaartay in ay wax qabsato mar dambe ninkii sheekada ninkii waxba may waalin waxba kama waalin laakiin hoteelkii way ka diidantahay hoteelkii aad bay uga diidantahay in ay tagaan wuxuu rabaa inuu hoteelkii ku dulqiyo hoteelkiisi way ka diiday naagtu ma ogola gabadhu macnaha hoteelkii way ka diiday isaguse kudirqintii buu weli wadaa iyadana hadaf bay leedahay balse saasay tahay wanaag bay kula dhaqmaysaa shidaal oo kale ayay ka dalbatay gaarigeeda magaaladu aada xoogaa meeshu waa geeska gurigay timaadaa shidaal bay tiri baa laygu leeyahay wakaa wuxuu ka amray meesha ay ka qaadato shidaalka baabuurkeeda in loogu shubo shidaal hadday baabuur kale soo qaadatana oo keeda marmar buu iga xumaadaa bay tiri marka iyadu dan bay ka leedahay way ka dhaadhicisay baabuur kale inay la imaan karto marka waxaa la yidhi iyadana waa loogu shubayaa shidaal go-aankaas waa lala qaatay waxay soo kaxaysataa marka mararka qaybtood baabuur gabaray saaxiibay yihiin aabaheed uu leeyahay oo baabuur xoogaa yara weyne bay soo kaxaysataa oo shidaal uusan ku jirin bay soo kaxaysataa taangi weyn macnaha waxay raadinaysaa shidaalka waa loo qoraa keliya shidaal waa loogu shubaa baabuurkii wadataa vim iyadoo meesha waxay la timi shanfar wadataa GMC bay la timi shidaal baa loogu shubay waa la tagtay haddana jeesarkii bay la timaadaa shidaalkii marka waxay samaysaa waa ka shubataaba shidaalkii xad qoftani waa qof ku xisaabtamaysaa dhaqaale iyo in ninkani wuu khiyaamay way og tahay wiil yaroo waxay iska haysataa in gaal ah laakiin isagu dee nin muslima ah waxba ka gelin gaalkii dhalay balse wuu khiyaamay waa maqashoontay warka way og tahay in naag kale uu qabo qofti waxay bilowday inay dhaqaale ka samayso shidaalkii
ninku shidaalkii uu amray in ay shidaal marka shidaalku shidaalka lagama doonto magaalada iyo lagama cabayso meesha laga cabaysta shidaalkii nin Soomaaliya baa meesha jooga gabadhana fasax baa loo siiyey iyo amar in ay shidaal qaadato waxay haysataa saxiix afar bilood bay qaadaysay shidaal iyadii baaba waxay yeelatay waxay dhigatay fuustooyin inta gadatay bay fuustooyin dhigatay waxay samaysay 25 fuusto oo shidaal ah bay gabadhii cabaysay 25 fuusto oo shidaal ah bay cabaysay afar bilood muddo ah iyo 2 bilood oo dambe 6 bilood bay wadatay hawsheedii xariif kaalena waa 6 bilood oo uu dhinaca kale jiri jiray ninkii waa yimi meeshiisii kusoo laabtay sidii hore ay ahayd oo shidaalka u qaadan jirtay waa joojisay isaga bay la hadashaa waxay tiraahdaa socodkayga badan maanta waxaan dalxiis u aaday magaalada Heblaayo magaalada Heblaayo baabuur bay wadataa shaqada markaan ka baxo waxaan aadaa Heblaayo meel waxa jirta marka la aado oo dalxiis loo aado oo magaalada ku dhow oo adigu 2 meelood 3 meelood 3 meelood bay tiraahdaa halkaasaan aaday asxaab maan raacay nasniin baan u baahanay wiilkii baan kaxeeyey meeshaasaan geeyey waxyaabo badan si uusan isu oran shidaalkan qofku xaggee u wadaa camal ama ma garanaysaa nidaam noocaas uusan uga fikirin hadiiba la hor keeno shidaalka oo loo keeno lixdii bilood markii xaaladeedii waday gabadhiina la og yahay ninkaan inuu uu qabo odee sidaa qoorada magaalada banaanka ka qabo gabadhii waxay yimi wiil ay isku ciyaar ahaayeen wuxuu ka yimi London wiilkii baa gabadhii arkay gabadhii ninkii ishbaa kaga dhacday macnaha bimacna damca baa ka galay gabadhii gabadhii iyo wiilku waa wada hadleen waa sheekaysteen iyadu markaa waxay ku tiri warniyo waxaanba kaa iibsanaya xaas ahaan iyo gudda awood hadal sheeko noocaasi soo bandhigtay laakiin iyada isaga damac baa ka galay isaga damac baa ku jira ha ku jiro damac balse iyadu waxay ula hadlaysaa in ay ingiriiska tagto oo line ka gadato oo qaab noocaas dhaqaale xoogaa fiican bay haysataa markaas ninkii wuu ka aqbalay sababtoo ah damac nin damac kale weeye iyada iyadu damac kale wuu ka aqbalay wuxuu sameeyey wuxuu yiri waaye diyaar baan ku ahay laakiin wuu kusoo dhawaaday iyadu marka way og tahay ninkii gaalka ahaa inuusan qabin maadaama uu yiri anigu khiyaa ku khiyaameeyey muslim ma ahi gaal baan ahay maadaama uu ku yiri muslim ma ahi oo gaal baan ahay waxa dhacday in ay hadalkaas aamintay oo ogtahay waana qof islaam ah inay ogtahay inaysan nin gaal ah ku meersamayn nin inuusan qabin waa aaminsan tahay sheekadu ay iska qoradaba gaalatahay dadka meesha joogaana ay og yihiin wiilkii marka iyaduna sheekadii bay way la qaab jilina ninkii teg wuxuu ku ogaa inay tahay inan gabadhu isaga hadaf kale inannimadii uu ku ogaaba wuxuu weli moodayaa inay inan tahay wiilkani
London bukayni waa is arkeen laakiin muddada uu joogayba muddo yar oo aad u kooban bay ahayd sababtoo ah is araggoodii xilligii uu yimi bilowga isma arkeen markuu baxayayba isasii arkeen xaggii soo joogay ka dhacday si u sheegtay waxay tirunay waa aniga nin baa jira meeshaasaan ka shaqeeya waa kuu sheegay nin baa jira aan wiil u dhalay in aad hadhow maqashidna ma rabo waa inaan anigu kuu sheega aniga sheekada hadda adigu guurka iyo waxa iyo waa kaa aqbalay oo waa kaa aqbalay laakiin anigu laynkii inaad iga iibsatid oo xaas ahaan iigu dacwootid nidaam noocaas ah maan rabaa oon kaa iibsado taas waa inoo meesheeda wixii aad iiga daynaysid asxaan iyo walaalnimo waa baab laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin kuu sheego war waxaa jiray anigu wiilaan dhalay wiilka aan dhalay waa nin noocaasa qaabka aan ku dhalay waa qaab noocaasa wan caanteyn kama qarin muslim buu isugu kay sheegay saasu ahaa saasu ahaa saasu ahaa ilaa hadda aan kula hadlayo dadku waxay aaminsan yihiin inuu iqabo laakiin ninaan muslim ahayn dee ima qabi karaa aniga qof muslim waana oo diin isu kaaya haysaa ma jirto wadaad soomaaliya baa igu meheriyey aabahay baa goobjoog ka ahaa muslim baan ahay buu afka ka yiri bas isagaana afkiisa iga cadeeyey inuusan muslim ahayn internetka wax ka arkay buu igu yiri weligay baanan islaamin meel islaam joogaanan arag shaqa kumaligi islaamkan hadda ila shaqeeya maahan inay saasu kale shaqa noo dhex marta maahan weligii baanan aqoon buu yiri arrintii oo aan waxba ka qaldanayn oo sax ah siday wax u dhaceen bay uga sheekaysay marka wuxuu noqday qof ay ku nafisto oo sheekada uga sheekayso markasta gabadhii ilaahay wuxuu u sahlay ninkii ninkii waa soo kaxeeyey gabadhii kambaaluu keenay gabadhu shaqada way isaga tagtay booskeedii wiil walaalkeed ahaa oo soo koray bay waxay tiri ninkii waa tegayaa afcad booskii dee qaab qaraabaqansa iyo sheeko iyo waxbaa la maray adigu wiil waardiya wiil lagu bedelay kii awal ka maaragtay siyaasnaa oo ka xanuunsaday macnaha oo marka dhaawac dee dhaawac xabado isagoo iyaga difaacaya baa dhaawac u gaaray wiilka booskii weli qaab qaraabaqansaxa ilaa meesha soomaalibaa korkor beenbeen ka maamulaysa oo magaranaysa baa lasoo maray ninkii iyadoo ay la hadashay wixii odhan confirm wiilkiibaa booskii lagu bedelay iyadina waa baa ninkii gaalka ahaa badarkiisaba buusho kuma darin isagu ama ha joogto ama ha tagto damba kama laha weliba saasay tahay wiilkiisii waa dhowrsana jir wiilkaagii biilo bay ku tiri oo mar buu xoogaa inta gaabiyeyba qolyo soomaaliya oo wax maaragtay hadalo iyo la gaargaarsiiyey oo isagii baa lala hadlay nin ku magacaaban meesha inuu madax ka yahay oo soomaaliya waxna aan ku magacaawnayn waxna macnaha aan ka ahayn laakiin ku magacaaban kiibaa warkii la gaarsiiyey kiibaa wuxuu yidhi daniyo maad biilatid wiilkaaga oo arrintii mar maarta iyaduna markaa weliba way joogtay waa markii ay ku adkaynta dheelaysay isna uu rabay mar labaad inuu hoteel la dego markaasaa marka hadalku soomaalida gaaray oo xoogaa isna ma rabo inuu wax ku kacaan sababtoo ah xaggan gabadhan way ku fahantay laakiin dhinaca kalea waxaa uga jira hawl kale oo gobolkii kale ma rabo marka in soomaalida oo dhami ay qax iyo qahar ka qaado ninkan ma doonayo waxbuu kala basrayaa biilkiiba wiilkii macnaha ulajeedku waa saasa uu siiya gabadhii way soo tagtay yaana sheeko idinku daalin waa iska soo tagtay ingiriiskay timi ingiriiska hadday timi ingiriiska ilmay ku dhashay wiilkeedii bay u dacwootay wiilkeedii bay keensatay ed waa nin cad waan caruurteeda u arkay waa nin cadoo geedkaa dherleeb gabadhani kama warqabto soomaaliya iyo ninkii iyo dib iyo kulliba khalaas walaalkeedii weydiisay oo cunuga intaysan soo kaxayn baa dhiilkii laga jartay oo markii la weydiiyeyna waxaa la yidhi ninkii odhanba waa laga wareejiyey soomaaliya ninkii waa la wareejiyey ninkii south africanka south africa u wareegay baa lagu waa la wareejiyay dayaa wax siinaya waa cidna
intii laga goolaysiin jiray waa laga goostay. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu wiilkeedii keensatay iyadu halkan ay joogtaa muddo kadib ayay iyadoo London dhex maraysa oo waddankii sharci ku leh oo caruura ku dhashay oo waddankii joogta oo naag firfircoon bay ahayd shaqaysa oo xaaladdu u kala kacsan tahay nin wanaagsanina qabo bay isha ku dhufatay qac ninkii waa kii laftigiisii ninkii South Africanka ah bay aragtay oo London dhex maraya waa aragtay hebel waa la iskirtay. Labi iyo toban sano bay kasoo maqan tahay iyadu Soomaaliya. Labi iyo toban sano bay kasoo maqan tahay marka ay isaga arkayso. Isaguna markaas mudduu kasoo maqan yahay. Malaha xariifkani waa nin Ingiriis ah, laakiin Ingiriisna waa yahay, South Africanna waa yahay. Sida hadda dee loo arko dabcan, macnaha waa malaha Ingiriiskii South Africa xoogga ku jiray oo xagga ku dhashay oo dee Ingiriisna ahaa, xaggana waa ka Ingiriis, xaggana waa ka South Africanna. Kii bay aragtay? Waa salaantay oo hebelow, ma garanaysaa? Wuu gartay. Soo hebel ayaa imid. London goormaad? Ninkan London buu degan yahay, London buu ka shaqeeyaa, meel shaqaale weeye, meel buu ka shaqeeyaa, waa nin caadi ah oo shaqaysta oo London ka shaqeeya. Waa la iswareystay, telefoon baa la kala qortay, waa ku soo wacaya. Isagu balaayo waa kama filan, wiilkiisii yaraa xataa lama soo qaadin, ma weydiin. Danna kama yeelan. Way wacwacday wiilkiisii yaraa oo luuqadda Ingiriiska sidii biyihii u shubayana waa joogaa oo bartay. Hadee nin weyne, nin weyn hadlaya, xataa aan wax loo tilmaamayn wax walba kala garanaya baa joogaa oo dhowr iyo toban jira. Soomaaliduna carab u taqaan, carab carab ay u yaqaaniin, magaciisa carab u yaqaan, carabi u yaqaaniin, macnaha South Africa iyo wax u yaqaanaa wax kale ma jiraan, carab baa loo yaqaanaa. Yaanan sheeko idinku daalinaya, ninkii way la hadashay, way la hadashay, way la hadashay, waxay tiri waxaan doonayaa inaan kulanno. Waa nin gabdhaha Soomaaliyeed ka boodo bartay, damac baa ka galay iyadii laftigeedii ayaa damac ka galay. Diyaar baan kuu ahay, xagee ku kulannaa, goormaan kulannaa, waqtigee, meesha xagee kuugu imaadaa, anaa kuu imaanaya, baabuur baan soo qaadanaya, maya baabuur baan soo kaxaysanaya, qaadanaya baabuur ma qaadi karay. Waa yahay, way la ballantay, waxay tiri meel heblaayo iigu imow, niman macnaha waxay tagtay meel, meesha markay tagtay meel maqaaxiya way ku ballameen, oo meel maqaaxiya oo laiska fadhiisto oo maaragtay keekeeg iyo wax lagu cuno, meeshii bay ku ballameen, meeshii bay ugu yimi, meesha sakuurad iyo waxbaa jooga. Wiilkeedii oo iyada dhar leh bay wadataa. Meeshii bay soo fadhiisteen, isagu xilli fiid abay la ballantay, macnaha isagaa xilliga fiidka ku aadiyey, because isagu qaraabashuu ka rabay iyo hawl buu ka rabay, laakiin iyadu waxay u socotaa wiilkan iyo isaga iyo wuxuu dhan in istusto oo sheekadu qaraxdo bay rabtaa. Isagu si fiid buu la ballamay, meeshii bay yimaadeen. Markii meeshii yimaadeen, markuu meesha soo galay uu la soo fariistay, ninkaani muxuu yahay nin weeye, marka wiilnimadii waa ka tegay ninkaani, xoogaa ma aragtay
كريرة هذا وبينا بقى عنق أصابة حي لفها يقرك يا أبيس كل يجي بكرة هاي معناها وسيرية كره الريل بويا شيء وأصابة حي مذو يبقى كويا له ساسو في نين اللي أكبر ولا تامر نين كان محمي هاي مركزي تلوى ويلك أنا قم يا ويلي ده شيء ويا إن كراد بقول سوي استعجع عاد كبتني ماشي بيكبوك بوك ضي واقعي لسه مركز مركة أركتيني كان يقرأ لسه تاعين هو يقيل صي سكورت كي إن سكور ده ويني بورس بالله وعد سكرنا لا بيترين كان عندنا لا سومالي كان لا ساس ويا واكن هبل بالله هذا مجلس الشيء جيسا يمر معناها أبيس نين كان قالك أو رون أبي الشيء جيسا ويل كان محمد هبل بالله هذا بيت إن مركا يد واحد سماي سي قرض بي سماي سي أو قرض معه لكن مجا هذا يد مجا هذا يويل كم مجا يسوا وعشق أبترس حتى عروتن كلا أي بشيء يدو وجمع أبترين لكن مجا أبه بعنقه كو أبترسان يا يد يا مجا وعشق أبترس إن عنو جيرا لا يركينا قنصيغا يدا قنصيغا لبدر ويسلي marka gaalada de aqtooda iyagu hooyada hadduu ku abtirsado iyo de baalkii dibba kama lahad mala ninki booliska ahaa uu arkay sidii walaal amal weeye laakiin waxay taagantahay waa wiilkaygi isaga la dhalay adiga cala ay kula xal wuxuu yiri waa la idin balaminaya iska taga warqad baa la idin soo dirayaa iyo sheekada noocaas ninki booliska uu xaliyay oday waa la qabtay marka xariifka ان شركه محكمه بيجارتي ارنتي سومالي او غدبتي waxaa la ogaaday gabadhii Soomaalida ahayd oo magaalada kale ku guursaday inuu ka dhalay saddex caruur laba gabdhood iyo wiil inuu ka dhalay Soomaalida markii la soo warsaday iyadoo ay la soo hadashay magaalada magalada suuqa ku guursadeen ak shirkadii ninki waa helay halkan uu jooga dad alla ninki naagta samka ahruu loo shay saddex ahruu loo gudu di wiil shirkadii waa laba ti meeshii ku balan balay saayadii u badkeedii ninka maxkamadda markii la keenay dacwad uu qirtay ninki because wuxuu ka baqayaa uu og yahay ilmahan de ilmo Soomaali waa kuma aha iyadii baan hooyo leh dhashay wiil inay u dhashayna wuu ogaa wiilkii inuu kan yahay waa iska cadaan marka wuxuu yiri aniga ma ogi waa laga yaabaa inaan dhalay xilliga noocaasa aniga gabadhaas waa kulanay laakiin inaan dhalay waa dhici kartaa buuli macnaha wuxuu og yahay oo aaminsan yahay in DNA laga qaadayo isaguna uu dhalay oo maxkamaddii lagu xukumayo waa laga yaabaa waxay tiri wax laga yaabaa ma jiraan inta ana soo koriyay xaqi uu ku lahaa baan rabaa oo iga dhuntay Soomaali uu iga dhuntay South African baan ahay uu sheeganayay oo waa la waayay intaas aan la soo balanbalay London ana la imi ana korsaday ana anigu yarka ahaa laftigiisa isagu uu hadlayaa dhibaato badan baa i heshay aabaha ila aantiisa uu leeyahay oo cunugu ma rabo laakiin dacwada lagu maaragta kiis baa lagu buuxinaya allaasim waxay noqotay in lacag lagu xukumo maxkamad kale loo belamiyo maxkamad baa ku xukuntay in mushaharkiisa lacag laga soo jaro oo wiilkan lacag la siiyo
cunug yarka ahaa marka waa wuxuu ku dooday saddex kale laba gabdhood iyo wiil walaalahay abaajiro isagu dhalay oo soomaaliya ku dhibaataysan oo uu qof kale oo dumara uu ka dhalay saddexda caruura waa layla soo hadlaa waxaa la ii sheegay in ay yihiin dadka cillada jiifjiifa runtii dowladda ingiriiska iyo dee maxkamaddii iyo kuwaas iyagu may arag mana caddayn karaan laakiin kan cunugan bay arkaan almuhim waxaa looga qaaday lacag baa looga qaaday in la siiyo wiilkan laga siiyo oo lacagtaasoo isugu jirta xaq uu cunugaani ku lahaa oo u dayacay iyo sababto a lawyer bay qabsadeen lacag fara badan baa lawyer lagu bixiyey ma garanaya aniga sababta laakiin lawyer yuhuudi abay dhaheen bay dhaheen gabadhu sidee sheegtay lawyer yuhuudiya oo malaha way ka dhib badan yihiin miya ma garanayo baa lacag badan lagu bixiyey ninkii waxaa lagu xukumay marka lacagta mushaharkiisa ah waxaa lagaga xukumay in uu cunugan wax taro oo uu xaq ku leeyahay waxa kaleeto oo lagu xukumay in xaq hore uu lahaa cunugan xaqii uu dayacay in laga qaado ninkan gabadhan markuu arkay wuxuu damac baa ka galay inuu maaragtay iska xooga dhuuqadhuuqaysa sidii waagii ilaa gabdho soomaaliyeed hore u bi'iyey laakiin wuxuusan moodayn wuxuusan filanayn baa meesha kala kulmay ninkii calaa ayi kulli xaal wiilkii soomaaliga ahaa south africanka doona ha ahaadee maanta waa dhaqan yahay gabar walaashiisa in abtidiisu soo guursaday oo abtigii dhaawaca ahaa ninka dhallinyarada ahaa gabaruu dhalay uu soo guursaday oo maanta la joogta oo iyaduna aabaheed iyo magaraansa barnaamijkeeda gacanta ku haysa waana ladan yihiin caruurtii kaleeto oo xaggaa joogayna cunugii yarka ahaa oo dee nin weyn ah baa soomaaliya markuu tago u taga oo soo arka oo wax tara sababtoo ah waa la aabe waa walaalihiis gaal ha dhalo wixii la doon ha dhalo laakiin isaga waa dhiiggiisii isagaa wax taray isaguna ninkan ilaahay qadartiis waa looga cadgooyey oo haddii uu 18 markaa buuxin lahaa cunug idina wax ugama qaban karteen 18 de nin weyn weeye baa la oran lahaa walow xoogaa maaragtay tii hore wax yar laga xisaabtami lahaa laakiin ilaahay qadartii isagoon 18 gaarin oo ka yar oo ilmo yara oo aan weli 18kii buuxin baa arrintaani dhacday ilaahayna waa uga cadgooyey dhacdadaas marka gabadhaasi waxay tidhi wax kale kuulama wadaagayo waxaa jira dadka soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed dhibaato badan ay qabaan oo arrimaha ku salaysan oo nin aan la aqoon wuxuu yahay meel uu ka yimi ab iyo isir loo garanayn nin cad ah shahaadada aan sixi karayn shahaadada aan sixi karayn baa wuxuu isku oranayaa afka baarkiisa muslim baana hadday doonto bay tiri gabadhu iyadaaba jeclaata oo inta ninkii ka hesho waxay tirahdaa waa muslim isna lamaba weydiiyaba marka bay tiri aada iyo aada baan uga xumahay dhacdada noocaas oo kaleeta inay dhacdo aniga ilaahay baaba iga bixiyey bay tiri laakiin oo reerkayga iyo ninkayga iyo maaragtay caruurtaydana saameyn kuma yeelan oo ninkaygu de iguma cunsuriyadayn oo laguma dhibaatayn gabdho badan baa jira bay tiri maanta soomaaliya jooga oo noocaas oo kale ku dhacday oo dalkiina jooga cunsuriyadna kula kulma meel ay ninkaas u raacaanna aan garanayn dhibaato noocaas oo kaleeta ana loo geysta kuwana haddaaba saasoo kaleeta laga yaabaa in waalidkood xataa ay isaga yeelaan sidii aniga la yeelay oo kale marka waxaan rabaa bay tiri in dadku ay ogaadaan dhibaatada ay leeyihiin ajnebigu oo ma garanaysaa weliba ma ahan bay tiri kuwa halkan ka guursadaye waa kuwii dalkii sababaha aanu soo gudbinaya saas weye bay tiri qisadani ninka south africanka ahaa oo gabdhaha soomaaliyeed silciyey
halkaas ayaa inoogu dhamaatay. Waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.